munaasabadan lagu xuseeyay 12 Agoosto maalinta dhalinyarada adduunka iyo hal sano guuradii ka soo wareegatay markii maamulka dawladda hoose ee Xamar Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kun dhalinyaro ah oo wax soo bartay ka shaqaaleysiiyay ayaa waxa soo qaban qaabiyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Muna Xasan Maxamed oo ku hadlaysay afka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Qaran oo qurba joogta munaasabadan ka qayb galay kamid ahayd ayaa ka hadlay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan xasilinta iyo nabadgelyada dalka waqtiga oo qofka dhalinyaranimadu ku jiro waa boqortooyo waa xilliga uu awood badan yahay oo kartida badan yahay waa xilliga uu wax qabad badan yahay waxaan u baahanahay marka inaan ka faa'iideysano isweydiida doorka anaga dhalinyaradeenna aan ku leenahay dalkeena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anagu waxaan ku leeyahay وداعي الشعب كويه وانقطع بقلينا تعم كل تلجمنا شنبر كلا صادرين دوايا ننقل دوايا ننقل عصا على غير مقعاوي وحنقول غير وغير نقهو صومالي لقدر نقهو قبيل دعاء هو قرن لبرب هو قرن الصومالية نكتب وخدنا قبيل لقصار نقهو gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Usmaan Yariisow ayaa uga mahad celiyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya sida ay u jihaysay hanka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kaloo maamul gobolka Banaadir oo waday mudane qarantiisii laga sameeyay dhalinyarada oo dhammalba annagoo kaashanayno wasaaradda dhalinyarada oo aan heer walbaba gaarsiinay hadda qodob dibadisa dastuurka wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Qadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka sheekaysay hiigsiga wasaaradda ee lagu soo nooleynayo goobo muhiim u ah wasaaradda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre way bilowday waan ballan qaadnay haday tahay dhinaca horumarinta isboortiga iyo dhinaca dhalinyarada ba إن قبلها صلاحه وحنا صدق سنة كتير درنا عندك عندنا واتكور قبطان معلومتي بديك سبورتين أنا أنشئني إن قرام في تباشة يتنس كا أي سنة كنت كهرتي أو أي كل حجران سنتر وين أو اللي يراد قوة وجشوا ورسا سنتر كا صدق سنة كتير شلي أيام صاحري إن عيارة تنس كدير رئيس الوزراء حكومة فدرال كأهل الصومالية مدن حسن علي قير أو قطبة قيرة بدن لحيد كجديي جوبتا أي أوجو باقي دنيار الصومالية هرمود إني النقدان صنولنتا شرفت إيه قرن مدى الصومالية يلا دجالن كأفكار تحجيرك دنيار الصومالية عاو بركال كان لجوج وعن رباعنا تسويديسان عاو بقاتيسان inaad idinku suxil qaantaan waad isu astaystaan inaad noqotaan ilaaliyaasha dawladnimada iyo dawladda inaad idinku noqdaan ilaaliyaasha nabadda iyo xasiloonida inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha midnimada iyo wadajirka sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed oo bulshada dhexdeeda ka tira ahaan 70% inay cududooda u mideeyaan dhalinyarada la marin habaabiyay ee al-shabaab ee cabsida dilka iyo argagaxinta bulshada dhexdeeda ka wada ma yeeli karno xamar ku dhawaad 3 milyan oo qof inay ku nooshahay dhowr wiil oo shabaabana inay shacabkeena نلشود ديدان. هذه دقمة والباقي سبب شو؟ اللي أنا ده يهرده كعضو. هذا سكت إنسان عوام حاتكو عشان إنسان إنك فكرتان ودو فكرتان قرنك لباتني لبات سومالي حجبي جوجيسا. ودو فكرتان جد كمان تاني قام بيرو بقول سنة كتير بيا الله هرسن دونا ما أركي دونا أنا جو وحاركي دونا عرورتي ده يكوا يصير لين. intii munaasabadan socotay ayay fanaaniinta kooxda danan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya goobta ku soo bandhigeen heesaha xambaarsanaa qiiro wadaniyadeed Sugaal Macalin Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho